السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا أقول لبالي فؤاد يوسف عليها وحان هرتج على استي إن أنا ما أردت أن إدين دوغس ماشا عن سحده وسوري جابان قرب سحده بيني درار صلاة دكتو كده أن أغده بيه در كسين بالا إي صور رابو داقات شبه غليغ صور بيبا سوري جابان كسين وحاق صور بحاق تانيعو aan maxay haydanay baranbaro dirti jiranqa daqsi baahaba aan dharaar oo dhan ku haysanaya aan wallahi waa nolol adag waa nolol adag oo qof bila aadana loogu talagelin inuu ku noolado xuquuqda bila aadsinoodana aydan dhigin aagada baan ku daboolay si aan ma aragta inay xayawaanka kasoo baxaya aan iskaga qabto inkastoo ay haddana hareeraha kasoo baxaan laakiin se alxamdulilah waa laabtaa maanta ay ku shaqay laba waxaan marayaa laba bilood maanta ay ku dhowdahaytaan anagoo xusuusahay oo la soo qabtay iyo ku dhowaanaysa waxa aan jeclaystay shabaga daaqada laga soo dhiibo inaan tuso oo ka shabagaas weji ilbaabkii shabaga daaqada baa laga soo dhiibaa marka waxaan walaalahay oo jeclahay inaan ma aragtaan horta raggii ayaa ma aragtay inay khaayimay ugu horreeya ninka walaalka xaggaa ku tartay ee barkhad cali cudam lala yidhaahdo waan ku saamaxay walaal waan ku saamaxay waa iska dhibaataysan tahay dhibaato badan baa ku haysata waan ku saamaxay walaal anoo taa ka gudbaya ma aragtay inay waxaan horta walaal doonayaa inaan sheego aniga wallaahi dhib badan bay gaadhay walaal dhib badan dhibtaa badan oo ma aragtay inay aan noqoto goloonkayga oo aniga laygu dambaysiiyey oo qof kale laygu bedelay magaciisii ninka laygu bedelayna ma jeclay inaan sheego magaciisa sababtaa waxa waa ilaahay baa wax bixiya waan ku samray waan iska ma aragtay inay shaqaysanayay haddana waxaa dhacday ma aragtay inay sidii iyadoo ay tahay inay ma aragtay inay diyaaraddii baa laga joojiyey marka diyaaradda waxaa lagu wadaa amba komandante booq amba co-pilot labadaba midba ma wadeen waan iska fadhiyey xerada haddii aan maalin saacad haddaan hafsaamo waa la xidhaayey waa lagu xidhaa lay guurinayay xerada amba gaadh baa tahay laba cisho ganaaxa marka waxaasoo dhan anoo dusha saaranaya ayaa haddana mushaarkaygii bu igu yimiday wallaahi mushaarkayga markuu igu yimiday waa waxay igu noqotay argagax bay igu noqotay bishii saddexaad 2019 bishii kowdeedii mishaarkii soo dhacay baan ka waayey banka kabacdi markaan ashkata tegay waxaan u tegay ninka ugu sareeya xagga ciidanka security militeri oo ku shaqala waxyaalaha khilaafka waxaan ku yidhi colonel maxamed casowi baa la dhahda arrinkaygii markuu maqlay wuxuu igu yidhi arrinkani wax dhici kara ma aha ciidannimadana kuma jirto sida darteed waxaan u yeedhanaa ninka mishaarkaaga bedelay ee komando aadan abdiraxmaan sheer komando aadan abdiraxmaan sheer markii loo yeedhay wuxuu yidhi fu-aad arrinkiisu waa arrin aniga iga baxsan waa isagiyo kornelka ka dhexaysa ee kornelkiisa u tago a soo baryo wallaahi baryo ilaahay baa laga hooskalaaya waxaan yidhi war mar maxabe waa ku samri waa ku samri ilaa maaya maaragtaynay waxaan soo gaadhnay bishii sideedaad kowdeedii 2019 waxaa laga jaray kooraankii baa laga jaray aqalka waxaan yidhi bal war bal u tig haddaba aqalka ugu tago maanta bay soo sdhig oo cagaa qabso marka waxaan moodayay qof bini aadanaan moodayay oo maaragtaynay wanaaga aada samayso waxaan lahaa wuxuu masixi colaad oo dhan masixi markaan aqalkii ugu tegay waxaan ku yidhi walaalkii wixii dhacay way dhaceen isaamax baan doonaya inaad xaggay ka ahatid adna xaggaa ka ahado mishaarkaygana aada iisoo celisid sababtoo alaydhkii baa aqalka laga jaray waana buka wuxuu igu yiri soco waana kasoo fikiray waan eegaynaa dib dambe maaragtayna ilama hadin dib dambe laydhkii iguma soo celin waxa weeji tii dembi askari baan ahayd wax dembi haddaan yeesho markaan dembiga yeeshay waa laga maray heerkeyga oo ganaax mishaarka waa laga goynaya wax walba lagu sameynaya haddaad dembi samaysid tii anigu ku samraya waxaa dhacday marka in haddii toole bankigii isagna ganaax soo saaro sababtoo lacagihii ayuu waayey banku mushaarooyinkii uu waayey
جناحي بسو سري بل والبا جناحي العجه هي بيقص يقرني وأنا أتشجع وحكون ور جناح بيقص عدم مشاركة جيس علي مركا يسوق مشاركة جو في يقول قعدت كقاضو أو أسكرت هلا قاضو وسان كأسكرت هوس تقل أنا عم سيب كرامتي شرفت لي جه هلا يو وحد تولد عم ليقوب ليقوب مرحبا يلي دوان سك قاعد نجري وكاس لكن جناح حابا هذا نص شيء جناح حبا ليلي بليوب شوي هذه تروح نري وحنا وح أنا قاعد أقول إسكي السارنا هي الشقة دي أنا جوجي وحنا هذا ندري ما ينولو شيء كله عهدي جاهد بين أقول إسكي سارنت إن ما أردتنا التعليم تأين يجرين أوبت كي جانو قان هبين يدرال الدلالة يعشر لقى حافظي إن عفمات كي أوبت كي أي إسكي بكون كرام بالمي شو ما كود عكرو المي كنا عكود عكرو المي شو كونجيا كود عكرو وبشو إسكي وضع وحنا ركي دباتيسن أو تقدرن أو عفمات هيسن أو التعليم هيسن أو العك هيسن أو وحفا هيسن oo iskaga nool ma aragtayna si dir leh iska nool waxaan ila hadaba sidan waxaan ugu wacan sidan waxaan ugu wacan sidan waxaan ugu wacan waa amsnaanta hadii qof walba meesha uu joogo haduu demission qoran lahaa amba uu qirxi lahaa de wax un bas bedeli lahaa laakiin si wax weyn qof walba wuxuu ka fikirayaa cadowga isku jibin cadowga ma jiraba cadowga wax weyn waa ragga talanaya weyn ragga talanaya hadii runta loo sheego in la dilin in argagixis lagu noqon لكن سرق هذه الرتب لو شيء قوي وقفوا المشي جوا أسونيفو ورموا ور سبب با سبب با دورموا the only complice ما أنت أنا دوا دقيقة كسين مشي حتى جن هاي دتك الصومالي ضايع والله مقدشة جوا يا نجا نقول في عن أو مركز أنا أركان دتك ريجوتي هنا إحنا وصلنا النوح يستمع بوس بوس قف قولي هي فقرة كم مقتل دتكين iskaba damka dor airport marka kasoo dhaadhacid ayaa arkaysa rag xamaaliin oo dadka ka sadaqaysanaya waana shaqalo dhar blue iyo xidhan yihiin aan 10 euro 20 euro wixii loo tuuro ayay qaataan laakiin sawo sharaf xumo wiji waa daldan oo dad dalxiis ay marayaan oo dad shandadooga guraya ma jiro adweynaha airport shandadaha laga hor qaadayo lacag lagu weydinayo marka waa inaga waxa dhiftaas jirto waana fool xumo wiji dalkeenu meel kama noolo dalkeenu meel kala ma nolo anigu waxaan leeyahay maanta laba bilood ku dhowdahay aan ilaahay baa wax dilay war maanta telefoonka si aan ku helo ku falay si aan idin la hadalo inteena ilaahay saacadeeda dhameyn ayaan jecelaystay inaan run ii sheego war dalkani uu burburay diin ma haysto caafimaad ma haysto tacliin ma haysto dadku waxay ku nool yihiin darxumo darayo cadaalad darro dulmi wax walba lagu nool yahay daan waa runta waan sheegay anuu xabsi ku jira waliba runta nisi sheegay ilaahay baa wax dilay kaalay oo nidilay ilaahay baa wax dilay haddaad wax dishin kaalay oo halka ay ku dhex imaado aan idila sababtoo ah ma doonaysa inaad wax dishin waxa aad doonaysin mar waliba ummadda inaad isku dirtiin ummadda inaad khilaaf ku dhex dhalisiin marka waxa aan leeyahay taasi halka marka kaga gudbo أنا وانا بستي أنا أيجن إحنا أنا أيجن إحنا وحب أي وحرج وحرجون حقي إنك سوى مجرت لكن سي رمت وايد الشيء أبى ضلكم وحكة بدلا أبى ما أردت أنا أبى وقص لكن سي شعب كريج وتوحان وش شيء يا دلست إني جايز دل ولا الله يو قفك ولا الكل ما تحبس كجرنا إنك أي درتين بحبس كجرا مودني دولت دولت وحماها إنك درتين يدك هذا الباب دبد وصل بحدين وحول وحقاق لهيد qofka xabsiga ku jira ayaa hagaagila xabsigan walaal cunto lagu macuno nolol lagu ma noolo daran iyo darxuma lagu nool yahay waa qof muslimna waxaa halkaa ku dulman idinkuna aad seexanaysiin aakhirana waa luwitiin waxa aan la hadlayaa sheekh xuseen cali cabdiraxmaan barkad good cabdilaahi nuux dadka cabdiraxmaan bashiir ilaahay baa idinku xabilay ilaahay baa idinku xabilay haddaad ka hadlidiin maanta arrinkeenna arrinka jabuuti haysata arrinka haysata ma aragtanay bulshada reer jabuuti arrinka dadka xabsiga ku jira 500 iyo dhiib ay yihiin ku toqof haddii aad ka hadlo idin ilaahay baan walaalahay oo nigu xawilay taasi xalkaama kaga gudbaya culimada siiba weyn laga hadlo sheekh xuseen cali taa markaan xagga ka gudbo waxaan la hadlayaa familkayga waxaan leeyahay waa awalwalina ooyina sababta wax farxad leh qofkiina markuu qabto ku farxa mushaxarad sameeya xabsi buu qof kale ugu ooyina maxaa hadana qofkaasi hadduu xaq ku dhinto xaqa duu ku dhinto mushaxaradii sameeya aniga ilaahay baan igu dheershay qofkii soo ooya aniga
qofka walwala ubadka iyo noloshan waxa maaragtay waa waxa u noolahay waa ubadka. Maanta ninka barjeenaya ee ubadkiisii tacliin haysan, ee caafimaad haysan, ee reerkiisii nolol haysan, aakhiro waa la weydiin doonaa, aakhiro waa la weydiin doonaa. Marka war maanta waxaan leeyahay anigu waajibkaygan gutay, waajibka saxan gutay, waajib raganimalan gutay, waajib aakhirana lagu faa'iidayo, adduunyana lagu faa'iidayn gutay. Marka ooyinayay masxarada ifkaree jabuuti waxaan leeyahay ilaahay adiga la qabto. Anigu wax kaloo waxaan naga qarshay ma jirto, waxaan idin furi karay oo dhan ba waa idin huray, shaqadeedii baan idin furay si aan maanta wax u bedeli karno oo idinkana wax aad uga faa'iideysan kartiin. Sababtoo ah maanta faqri baad ku wada nooshihiin, 180 baad faqri ugu wada nooshihiin, iyo shoombeerinimo iyo daranyo iyo darxumo. Marka dad waxaasoo dhanba inay wax iska bedelaan weeji, si ay waxaasoo dhan wax iska bedelaan, wax walba qacmihiin ay ku jiraan, xabsi inay laga cabsin, dhimashana inaan laga cabsin. Wax maanta noloshaad ku jirtiin wax inagaga daran ma jirto, wallaahi wax idinkaga daran ma jirto. Marka anu waan isoo duceynayaa, ana isoo duceeya saacadda fiidiyoga aad aragtiin, wax dhib walba waan la kulmi doonaa, yana si walba waa lay geystay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jirkaygu waa uyaal xanuunsanayaa, waa ka walaal, wax alla waxaan idinka reebi ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jirkuna wada xanuunsanayaa, isoo duceeya walaalayaal. Wax dhib oon sheegan karaya ma jirto, laakiinse waxaan idin sheegay war cabsoonina walaalahay, cabsoonina. Tan aad ku jirtiin baa wallaahi idinkaga daran haddaad maanta xornimo ku hadashin. Marka war waxaan doonaynaa maanta waa kalsooni, waa caafimaad, waa tacliin, waa nolosha oo dhib yaraata, koorana noqoto, biyaa noqoto, kooran soo gelista noqoto, dalkeenu dal bilicle noqdo oo muulole oo diimis lahayn. Waxaasoo dhan baan doonaynaa dalku xisaab yeesha, kii ku furan wax xada la xisaabiyo, wax wadna informatize laga dhigo, dhalinyarta adduunka loo wada yeedho, wixii informatig taqaanta kilabiso tufasil, islaanta casaamo joogta ee casaamo maanta xeerka qoyska imanaysa maxkamadda usoo dhadhacaysa, waa inay maxkamad ka hesha calsabiix, maxkamad waa inay ku taalata juro ubuk, waa inaan meel walba laga helo district lagu samayn karo adresaas wax walba, waa inaan nolosha dhib yareyno. Taana inagu maa samayn karayna walaalahay. Marka anigu waxaan leeyahay war waan dhamaystay hadal. Anigu haddii tole waxaan sugay waa wadkayga iyo saacadda ilaahay dhamaystiro. Idinka waan isoo duceynaya walaalayaal, ana isoo duceeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.